kulanti waxaan oo wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawoow barnaamijka falanqaynta caalamka oo xilliyadan oo kale aad kaga barateen barteeda youtube-ka ee marcadda show barnaamijka falanqaynta caalamka waxaan ku falanqaynaa wararka ugu waaweyn arrimaha caalamka annaga oo eegi doona warbixinadii ugu dambeeyey ee dhacay maanta oo kale wararka ugu waaweyn qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxamed bin salmaan oo ah dhexal sugaha boqortooyada sacuudiga wax uu ballan qaaday aqoonsiga israa'iil haddii maraykanka hal arrin ay u sameeyaan maxay tahay arrintaasi erdogan iyo valadimir putin waxaa dhex maraya kulan aad muhiim u ah oo ku soo aaday xilli ay dagaal ay ka socdaan waddanka syriya waxaana ay ka wada hadli doonaan oo ay ku heshiinayaan qorshe ka dhanaa kurdiyiinta dalka syriya wararkii ugu dambeeyey kulanka labada mas-uul dhex maraya ayaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijka falanqaynta qodobada dhexe aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa jaraa'idyada ka soo baxa dalka australia waxay sameeyeen banhambax cajiiba kadib markii maanta aysan wax warbixina aysan kusoo qorin dhammaan jaraa'idyadii kasoo bixi jiray dalkaasi australia maxay tahay ujeedada ka dambeysa ayaan wararka idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadii ugu horreeyey ee degalyahanada kurdiyiintana waxaa lagu waramayaa inay isaga baxeen duleedka magaalada ras alcayn ee dalkaasi syriya xabad joojinta dhaqan gashay iyo qodobadii ugu dambeeyey xiisadda guud ee dalka syriya ayaan wararka idinkugu soo gudbin doonaa qaybaha dambena warbixinada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona diyaarad muddo 19 saacadood oo xiriir ah hawada ku duuleysay qantas airways ayaa iskoorkaasi jibisay waxaana ay ka jibisay diyaarado kaleento oo u yaalay iskoorka ama rikoorka la xiriira saacadaha ugu badan ee ay hawada ku jireen macluumaadkaasi ku saabsan diyaaraddaasi oo laga leeyahay australia ayaan wararka idinkugu soo gudbin doonaa saacadaha ay hawada ku jirtay iyo sidoo kale waxyaabaha la soo gudboonaaday qodobadaas iyo qodobada kale ee ugu waaweyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka falanqaynta caalamka aan balse marka hore ku hormarno jaraa'idyada dalka australia wargeysyada ka soo baxa dalka australia ayaa saaka oo isniina waxay gebi ahaanba ay baneeyeen bogogoodii hore ee ay wax ku soo qori jireen kuwa oo ay wararka ka daalacan jireen dadka ku dhaqan dalka australia iyo magaalooyinka waaweyn ee caasimada dalkaasi ay ka mid tahay tallaabadan ayaa waxay la sheegay in kal hore aysan hore uga dhicin gudaha dalka australia waxaana ujeedkeedu ay ahayd in bahda saxaafadda ee dadkaasi ama dalkaasi ay ku muujiyaan dareenkooda ku aadan dacadiye ay sheegeen in ay xukuumadda dalkaasi kula kacday saxufiyiinta iyo qaar ka mid a saxaafadda dalka ka shaqeeya dhacdadan ayaa cajaa'ib waxay ku noqotay dhammaan dadkii akhrisan jiray wargeysyada ka soo baxa dalkaasi australia wargeysyada ay ka mid yihiin the advisor iyo sidoo kale news mail nt news iyo kuwo kale ayaa gebi ahaanba maanta bogogoodii hore waxa ay ka dhigeen far madow oo keliya iyagoo aanan ku soo qorin wax warbixina oo la xiriirta dhacdooyinkii sida joogtada looga bartay inay ka helaan dadka ku dhaqan dalka australia dhacdadan ayaa si aada looga hadalhaya guud ahaan bahda warbaahinta caalamka gaar ahaana dalkaasi australia tacadiyada kala duwan ee loo geysta bahda warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay u baahan yihiin in wax laga qabto xukuumaddana ay wax ka bedesho habdhaqanka ay kula macaamilayso saxaafadda dalkaasi australia markana isla australia wararkeeda inta aanan ka bixin diyaarad lagu magacaabo qantas airplane ayaa waxay ka dhaqaaqday magaalada new york ee dalka maraykanka jimcihii waxaana iyada oo aanan joogsin ay gaartay magaalada sydney ee dalkaasi australia 19 saacadood ayay hawada ay ku jirtay waxaana ay dhigtay iskoorkii ugu weynaa oo ahaa diyaarad si toosa uga soo duusha magaalo islamarkaana magaalo kale ku degtay 19 saacadood oo xiri ahna hawada ku jirtay diyaaraddaasi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey la qorsheynaya waana nooceeda boeing 7879 waxaana la sheegay in ay hawada ay ku duushay 1066 mayl oo safar ahaa arrintaasi waxay ahayd mid tijaabo ah waxaana saarnaa 49 ruux oo ay ka mid ahaayeen xubnaha shaqaalaha oo diyaaradda ka shaqeeya injineero iyo mas-uuliyiin kala duwan tani ayaa waxay tahay markii ugu horreysa oo la sameeyo qantas group ayaana la sheegay in ay arrintaasi ay sameeyeen diyaaraddani oo dalka australia laga leeyahay ayaa waxaa la sheegay inay tahay middii ugu horreysay ee jibisay iskoorka la xiriira in 19 saacadood ee hawada ay ku jirto kambanigan ayaa waxa uu raadinaya falaydkii ugu weynaa ee aan joogsimaad lahayn islamarkaana meel kale aana transit ku noqon ee si toosa u taga magaalada sydney ee caasimada dalka australia isagoo kasoo duulay magaalooyinka london iyo new york waxaana ay ahaayeen kuwo gebi ahaanba dadka saaran rakaabka ah ay ku raaxaysanayeen dadka saarnaa oo ahaa kuwa ugu badan injineero iyo farsamayaqaano iyo qubara ayaa waxay sheegeen in diyaaraddan ay ku guuleysatay duulimaadkeedii ugu horreeyey ee tijaabada ahaa markana aan eegno kulanka dhex maraya erdogan iyo valadimir putin
wakaaladda wararka Reuters ayaa waxay baahisay in dowladaha Turkiga iyo Ruushka ay ka shirayaan in kurdiyiinta dalka Syria laga saaro magaalooyin kale oo ku yaala waqooyiga wadanka Syria gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Manjib iyo Kobani marka ay madaxda ay ku kulmaan magaalada Shoki todobaadkan gaar ahaan maalinta berita wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ay ka wada hadli doonaan in magaalooyinkan muhiimka ah laga bixiyo gacanta kooxaha kurdiyiinta xukuumadda Ankara ayaa qamaystii waxaa heshiisay la gashay dawladda Mareykanka waxaana ay u ogolaatay in gulufta waqooyi ee dalkaasi Syria ay hakiso taasi badalkeedana kurdiyiinta ay dib ay u gurtaan talaadada maalinta berita ayaa madaxweynaha dalka Turkiga u safri doona magaalada ku taala xeebta badda madow ee Shoki waxaa la filayaa in madaxdu ay go'aamiyaan cidda gulufka qaadi doonto haddii ay tahay ciidanka dawladda Turkiga ama kuwa Syria ee gacanta ka helaya dawladda Ruushka kulamadaas ayaa waxaa la filayaa in go'aan cad ay ka soo baxaan safarka Erdogan uu ku tagay magaalada Shoki ee dalka Ruushka ayaa muddo hal maalin ah qaadin doona dowladaha Ruushka, China, Turkiga iyo sidoo kale Syria ayaa isku dhinaca iyadoo Mareykanka iyo xulufadiisana ay taageeraan kooxaha mucaaradka madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay in haddii xitaa dowladda Turkiga aysan saaxiibo iyo taageero aysan ka helin dowladda Ruushka ayada nafsad ahaanteeda ay qaadi doonto weerarada ay hore u qorsheysay isla markaana gabi ahaanba aysan joojin doonin qorshahoodii hore dhinaca kalena dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in guulo laga gaaray xabad joojintii hore ay u kala saxdeen dowladaha Mareykanka iyo Turkiga Mareykanka ayaa waxa hore u doonaya in la joojiyo dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Turkiga ee ka wadaan dhanka waqooyi ee wadankaasi Syria inkastoo dowladda Turkiga ay ku xirtay xujo ah in kurdiyiinta isaga baxaan goobtaasi maadaama ay doonayaan inay ka dhigaan aag nabdoon dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay in ay dhaqan gashay xabad joojinta isla markaana ay ciidamada dowladda Turkiga ay joojiyeen wax weerar ah ay qaadaan kurdiyiintan waxa la sheegay in magaalooyinka qaar ay isaga baxeen dowladda Turkiga ayaa doonaysa in aag nabdoon ay ka dhigto dhanka waqooyi ee xuduud ay wadaagaan dalalka Turkiga iyo Syria iyadoo halkaasina ka difaacan doonta amaanka guud ahaaneed ee dalka ujeedada kale ay ka leedahayna waxay tahay in qaxootiga ugu badan ee Syriaanka la dajiyo aagaasi nabdoon si halkaasi loogu ilaaliyo markana aan eegna sheekataasi ka duwan dhaxal sugaha boqortooyada Saudiga Maxamed bin Salman waxa uu wacad uu ku maray inuu aqoonsan doono isla markaana caadi uu ka dhigi doono ganacsiga ay la galayaan Israa'il hadii Mareykanka uu ka caawiyo inuu ka adkaado Iran oo uu la wareego bariga dhexe hadalladan oo lagu muujiyay dokumenti ay soo bandhigtay shabakada BBS sabtidii la soo dhaafay laguna soo bandhigay barnaamijka Frontline ayaa Maxamed bin Salman waxa uu ku sheegay kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Mareykanka Mr. Donald Trump intii lagu guda jiray booqashadii caanka ahayd ee Riyadh bishii May sanadkii 2017kii Martin Smith oo ah soo saaraha dokumentigan ciwaankiisa uu yahay The Crown Prince ayaa sheegay in Maxamed bin Salman uu doonayo in madaxweyne Trump uu ka caawiyo sidii loo jabin lahaa dowladda Iran iyo sidoo kale in laga caawiyo hamiga Ameerika oo ah inuu noqdo furaha dowladaha bariga dhexe dhanka kale Maxamed bin Salman waxa uu ballan qaaday inuu ka caawin doono madaxweyne Trump iyo wiilka uu sodogo uu yahay ee Jared Kushner xalinta khilaafaadka Falastiin iyo Israa'il iyo sidoo kale in la hirgeliyo heshiis dowladda Trump ay soo diyaarisay oo loo yaqaan heshiiska qarniga kaasi oo lagu doonayo in lagu xalaalaysto dhulka reer Falastiin ee hadda xoogga lagu haysto dokumentiga waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay hadal uu David Ignatius oo ah falanqeeyaha military-ga Washington Post uu ka soo xigtay boqorka Saudiga bin Salman oo ahaa waxaan u arkaa Israa'il inay qayb ay ka tahay bariga dhexe waxaan diyaar u nahay inaan aqoonsano oo aan xiriir ganacsi la yeelano Israa'il Ignatius ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in hadalka bin Salman oo Mareykanka iyo Kushner uu ka caawiyay inay ku sii dhiiradaan diyaarinta heshiiska qarniga oo ah mid u ogolaanayo in la isku garab dhiso laba dowladood oo kala ah Israa'il iyo Falastiin. Xiriirka Saudiga iyo Israa'il ayaa noqday mid aad isugu soo dhawaanaya tan iyo markii awoodda uu la wareegay Maxamed bin Salman oo ah nin aad u daneeya xiriir uu la yeeshay dowladaha reer galbeedka. Bishii Juun ee la soo dhaafay diblomaasi Saudi u dhashay ayaa waxa uu sheegay wargeyska The Globalist in si caadi ah ay tahay xiriirka ka dhexeeya Saudiga Israa'ilna uu noqon doono waqti un ama maalin un isaga oo qiray jiritaanka xiriirka qarsoon ee Israa'il iyo Saudiga iyo sidoo kale in Saudiga ay u adeegsanayso tiknoolajiyada Israa'il ugu dambeyntiina dagaalyahanada kooxaha kurdiyiinta ayaa lagu waramayaa inay isaga baxeen magaalada Ras al-Ain ee waqooyiga wadanka Suuriya
مسؤول او هدلي كوحدا سي او اها افاينكا كوحدا SDF او لغوما غابا كينو غابريال ايا وحا او صوصاري والصحافة تاسي او كوشيغيو ان كوحاها كرديين تاه واحد دقالي هنا ايسان كغهارين مغالا دا راس العين يدو او لأيغيو داد قرينتي اي سميان مالنتي احد اي شلاي احايد بلسد دولد تركيغا ايا لغو ورميا ان قيب كامي داه مغالا داسي اي تضباد كي هرابا غعانتي اي كودغين afayenka oo hadlay kooxda SDF ee ka tirsan kurdiyiinta ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaanba isaga bixeen magaaladaasi oo uusan jirin dagaalyahan kaga haray Ras Al Ain wararkii ugu dambeeyay ee falanqaynta arrimaha caalamka ah waa naga inta barnaamijkan mid ka xigantaan ku kulmi doono waxaan kaga tagayaa sida ay nabadgelyo